maalin farxadeed waaye. Odaygii reerka waa soo laabtay. Waxaa ka dhacday aaw shariif reedka walmal aan bees way waay ya bahashi waxaa waaye beedhaba maanta baashaalaa ka socda alxamdulilaah. Niika waa soo afjarme haddaan tiim xaqsoor nahay waxaan taagannahay no more niiko. Waxaa nasiib darre ee dhallinyaro wariyayaal e oo aan waxba hadlaynin oo bis saxafi madax bannaan oo bannaanka usoo istaagay in shaqadii loogu talagalay maaragtay saxafi uu samayso in la xiro airborka waa arkayseen shariif intii la socotay bisaa loo ogolaaday waxayna ka mid tahay dameer xumada reer koonfur galbeed. Laakiin maxaa lahaa sunnada adiga maanta aad jidaysid berri aday ku sugay adey kugu soo laabanaya adey ku dhibe adaa maxaa lahaa ishag lagugu samaynaa wax weyn ma ahan wax lafta garan maanta uu sameeyey berri asay sugay. Laakiin waxaa fiicnaad in maamulka laga dhiga maamul la wada leeyahay la wada ogol yahay aanan ahayn nin asaasaqay oo maaragtay nimbanikuu ka xun yahay saaqidba saaqidkuu ka xun yahay intii meel lasoo istaajiyo caytan la dhaho wax aan dowladnimada iyo maaragtay micnaheedaba aqoonin xilka aqoonin dadnimo lahayn intii wax loo dhiibto oo meel lasoo istaajiyo la dhaho yaa baashaala. Soo alxamdulilaah baasha haddee bilaabane waxaa waaye waa raggii wax soo qaadan jiray waa ag fadhiyaan duqa waana siinaynaa wax weyn ma aha dhib ma u aragna inaan dad wax siino weligeed baan quudinaynaa haddana waa quudinaynaa raggii maaragtay raggii saaqiday ee duqa shalay ku caasiyey haddana maanta waa lasoo dhaweynayaa. Shariif xasan wuxuu taagan yahay idhabuu faantum dulaqaa ma heno shariif xasan wuxuu taagan yahay iska baxa cidna idinma haysato gurigu gurigiina waay. Soo shariifkaa lasoo dhaweeyo dowladnimadan waxay ku qurux badan tahay in ay noqoto dowladnimo la wada leeyahay dowladnimo dadkao dhan ka dhexayso ragga maanta maaragtay u sacbinaya cadaalad darrada wallaahi billaahi dhibkaa maanta maaragtay aa u sacbisid ama cadaalad darrada maanta maaragtay aa raacdid weligaa waa ku jiray ura waa idin soo laabtay horta hala idinka waaninaa dadkaygu hala idinka waaninaa waxaan la dhahaayo waxaa soo qaadatay iyo maxaa soo qaadatay iska ilooba taa wax qof markaa aragto waxaa soo qaadatay waa qof isaga ku shaqeeya wax qaadasho ama isaga damiirkiisa uu yahay inuu wax cuno. Dhallinyaradii baa la hadlayey nasabadiiyaa la hadlayey shacabkiiyaa la hadlayey annagii oo dhan waxaa naqanay maxaa la qaatay qofka bini aadamka ee war gar iyo gardarro mafahmi adi anagoo liibaanu ilaahay ka cabso maxaa lahaa ii sheeg in dadka la baro war fikirkaaga ha qaldanaada ha saxsanaada adoo ku faraxsan qofkaa rajid xataa qalad ku taageer. Laakiin sheekadan yaa sheekadan maxaa lahaa ii sheeg waxaa soo qaadatay la'agaa qaadatay war caqligiina la'agaa qaadatay ha dhaafo adduunyada lacag leh ma ahan fahmaysid adduunyada lacag maahan qofkaa taageeraysid gardaraa ku taageeri kartaa xataa wax makaa gelin garaa ku taageeri kartaa wax makaa gelin laakiinse damiirkiina waxaa la qaatay ha dhaafo Shariif xasan shal raggii mucaaradaay oo bartan ugu qaylinaya ka mid ahaa reason aan ku mucaaradaay maanta waa taageersanahay oo boqolkiiba boqol weliba si in dhala'aana u taageersanahay haddana reason aan ku taageersanahay maxaa ku taageersanahay nin digliy mrfle oo hankiisa maaragtay meeshaas helo wallahi idin salaamaya insha allah.
وإن سلامة إن شاء الله.